golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku laalay lacag ay shirkadda DP World si fashar cidaraha kaga qaadaysay shirkadda wadaniga daqiiqda alwadaniya kadib markay cabasho ay golaha wakiilada u gudbiyeen labada shirkadood ee alwadaniya iyo Oman ujeedadooduna ahayd in shirkadda DP World ku khasbaysay inay bixiyaan lacag sharci darro oo aanay wax adeega ugu qaban go'aanka golaha wakiiladu ku joojiyeen lacagta sharci darrada ah ee DP World ka qaadaysay shirkadda alwadaniya ayaa waxa uu soo maray marxalada kala duwan iyadoo go'aamay hay'adaha dawladdu ka soo saareen balse ay ka dhagaadeegtay filintooda shirkadda DP World haddaba golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa markii ay soo gaadhay cabashada shirkadda alwadaniya guddi gaar ah u saaray si ay u soo baaraan xaqiiqada dhabta ah iyo sida sharcigu qabo baaris dheer kadib guddidan ay golaha wakiiladu u saareen ayaa golaha maanta u soo gudbiyay xaqiiqada dhabta ah iyo in shirkadda DP World lacagta ay ka qaadaysay shirkadda wadaniya tahay mid sharci darro ah kuna xadgudbaysay qodob dastuuriya iyo qodob ka mid ah heshiiska ay Soomaaliland la gashay xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Tibaajil oo ka mid ahaa guddida loo saaray arrintani ayaa golaha warbixin dhammaystiran u akhriyay waxaana cadeymahaasi ka mid ahaa warqad DP World ay qortay oo ay ku sheegtay shirkadda alwadaniya aanu gelu shaqo ku lahayn qaabka rogista qamadiga guddi gaar oo loo xil saaray u kuurgalka iyo qiimeynta khilaafka la xidhiidha tacriifada ee u dhexeeya shirkadda NFMC iyo DP World oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane saciid mira giiri oo ahaa ku-sibaha guddoomiyaha u magacaabay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 7-aad 2023 isla markaana waajibaadka loo sameeyey iyo gudashada xilkeeda lagu faahfaahiyey wareegtada lagu magacaabay kadib markii ay shirkadda NFMC shir guddoonka soo gaadhsiisay cabashadooda iyaga oo ka duulaya tilmaamaha golaha ee ku xusan qodobka 97-aad ee dastuurka haddaba guddidu markii ay darisay dabciga sharci iyo xaqiiqada aasaaska khilaafka u dhexeeya shirkadda NFMC iyo DP World iyo marxaladihii uu soo maray markii ay xog wareysatay nuxurka cabashada shirkadda NFMC iyo qodobada gundhiga u ah khilaafka markii ay aragtay ahmiyadda ay leedahay in ay hesho xogo dheeraada oo la xidhiidha khilaafka waxay la kulantay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha doorka kula nuxurka khilaafka ama xogogaalka u ah waxayna kulamo kala duwan oo mid waliba gaar u ah la qaadatay hay-adahan kow waxay la kulantay guddida ganacsiga iyo warshadaha number 2 wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda number 3 wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska number 4 garyaqaanka guud ee dowladda guddida agaasinka dekedda iyo aagga ganacsi ee cashuuraha ka caagan port and free economic zone port maareeyaha hay-adda dekedda markii ay aragtay inay lagama maarmaan tahay in ay xog rasmi ah ka hesho hannaanka rogista badeecadda shirkadda NFMC iyo doorka DP World ku leedahay waxay kormeer xogogaal noqoshaa ku tagtay magaalada Berbera taariikhdu markay ahayd intaa isla markaana ay indhaheeda ku soo aragtay hawsha xamaalka oo toos u socota markii ay aragtay isla markaana u kuurgalay habraacyada la xidhiidha qodobka tacriifada markii ay qiimeysay dhammaan xogaha ay heshay waxay maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 2-aad golaha u soo gudbinaysaa warbixinteeda iyo go'aankeeda oo u faahfaahsan sidan pliis intaan la dhegaysto waa la maqlo guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu go'aansaday inuu magacaabo guddi gaara ad hoc committee oo magacyadoodu kala yihiin asoo gaagaabiyabee kow xuseen ismaaciil jaamac guddoomiye abibakar cali siciid gaboobe guddoomiye ku-xigeen axmed ayib aadan ku cadeeya xubin axmed cabdi ibraahim tibajilec ah xubin oo aniga mustafi axmed cabdilaahi xubin aamina cilmi fariid xubin siciid maxamed ismaaciil sokeeye sheekha golaha xubin garyaqaan cabdiraxmaan guddidu markay xaqiijisay in shirkadda DP World lafteedu qirsan tahay in aan rarista qamadida shirkadda NFMC geelluhu ka qayb gelin sida ku cad qoraalladeeda guddidu gacanta ku hayso war qoraallada iyo referensyadu halkaasay ku wada jiraan waxaan lagu murmayo referenskiisoo dhammay halkaasuu noogu wada jiraan waa complete waa from A to Z please kadib markii ay aragtay inaan geelluhu marnaba ku doodayn kuna doodi inay ka qayb qaateen rarista qamadida marka laga reebo fadlan aad fahma ururinta wixii barxadda dekedda ku daata 3.5% macnaha wax weey hawl kasta oo ay qabtaan xamaaligu sideeday u leeyihin
waxa lagu barbayo waa inta aan loo qaban weey kaliya kadib markii ay aragtay qoraalka ka soo baxay xafiiska oo kuna saxaxan yahay maareeyaha degada ee ku taariikhaysan 08-02-2020 markii aragtay gudidu aragtay qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland kuna saxaxan yahay gudoomiyuhu kuna taariikhaysan 14-kii bishii 5-aad ee 2020 qoraalka xambaarsan go'aanka guddida madaxweynuhu hore ugu magacaabay iyo talabixintooda la xidhiidha khilaafka DP World iyo NFMC ee ku taariikhaysan 3-2-2020 talada sharci ee la taliyaha sharci ee golaha mudane Cabdiraxmaan guddidu waxay ayidaysaa go'aanka ay soo saareen guddiyada kala duwan ee madaxweynuhu xil saaray ee kor ku xisan guddidu waxay caddaynaysaa in geeluhu xaq u leeyahay oo keliya shaqada uu qabto shirkadda DP World, shaqada uu u qabto qaranka, shaqada uu u qabto dekedda. Guddidu waxay caddaynaysaa in geeluhu xaq u leeyahay oo keliya shaqada uu qabto shirkadda DP World. Waa beejka toddobaad weeye, waa go'aanka guddida, please. Qabta shirkadda DP World si waafaqsan qodobka 20-aad, farqada 3-aad ee dastuurka oo u dhigan sidan. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin mushaar u dhigma hawsha ay qabtaan. Waxa lagu murmaya maaha in principle, taasoo ka dhigan in aanay jirin mushqaayad ku waajibisay loo shaqeeye aan shaqo qaban. Waxa kale oo iyana aan sharci ahaan bannaanayn in lagu qasbo loo shaqeeyaa mushqaayad ka badan shaqada loo qabtay. Number 3, in aan xaq loogu lahayn shirkadda NFMC in laga qaado khidmadda xamaalka boortay charges maadaama oo aanu xamaalku shaqo raris ah aanu qaban shirkadda. In ka badan 6 document ayaa arrintaa xaqiijiyey oo aynu hore u soo wada qeexnay oo bejka koowaad ku qeexan. That's the reference. Number 4, page 7, in shirkadda DP World u magdhowdo isla markaana u celisa lacagtii xamaalka ee hore looga qaaday shirkadda NFMC iyo kuwa dawladdu ka bixisay khasnadeeda oo dhammaystiran. Waa 2 lacagood, mid waxa le qaranka Soomaaliland khasnadda dawladda lagu celinaya, midna waxa le shirkadda NFMC. Waa 2 lacagood, laba lacagood ee DP World laga rabaa in ay geeluhu xaq u leeyihiin oo keliya khidmad xamaal oo u dhiganta shaqada ay qabteen. Inkastaba ha ahaatee, markabkoo dhan ha noqoto, haafkii ha noqoto, kuwaartar ha noqoto, finis ha noqoto, whatever it is. Qodobka 6aad, guddigu waxa kale oo ay u soo jeedinayaan in shirkadda DP World ay tixgelisay heshiiska u dhexeeya dowladda, gaar ahaan qodobada 20-aad ee khuseeya tacriifada. Number 7, guddidu waxay ugu dambeyn u soo jeedinaysaa shirkadda DP World inay si hagar la'aana u fuliso go'aamada hore iyo kuwa golaha ee kor ku tilmaamay. Haddii aanay ku qancinna, please, waxa u bannaan inay ogolaato oo ku garnaqsato maxkamadda caalamiga ah, London Court of Arbitration, ee ay shirkadda NFMC geysatay dacwadda iyaga oo ka duulaya qodobada 8-aad, farqadiisa 1-aad iyo 2-aad ee dastuurka oo lala akhriyayo heshiiska qodobkiisa 15-12 muddo 30 maalmood gudahooda, isla markaana soo ogolaato soona saxeexa yeedhista ka timid garyaqaanada NFMC ee uu hore garyaqaanka guud ee qaranku ugu gudbiyey maamulka DP World. Documentkay ka mid tahay inay dacwoon karaan inay arbitration-ka London, heshiiska horena way ku jirtaa, referensyaduna cid kasta u baahan ogolaan ka mid ah halkaasay ku jiraan. Gabagabadii, waxay guddidu u soo jeedinaysaa golaha iyo guddida cadaaladda, shuruucda iyo dastuurka inay hubiyaan dhaqangelinta go'aamadan oo lagu dhaqangeliyo muddaankay aan ka badnayn 6 bilood gudahood. Number 2, the other point, Super Enjoy, the DP World administrator, has gone too long, which wasn't totally so good. We need him to be sent off from this country if he do not respect the rules of this nation and country. Thank you very much. Please, waxaanu codsanaynaa, waxaanu guddi ahaan golaha u soo gudbinaynaa oo si sharaf leh oo karaamo leh ugu codsanaynaa in arrintaasi go'aan gole lagu soo saaro si ay u dhaqan gasho loona fuliyo.
intaasii kadib gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada ee Soomaaliland Saciid Mira Faarax Giire oo shir gudoomiye fadhigan maanta golaha wakiilada ayaa cod galiyay sidaasi ayaanay ku laaleen golaha wakiiladu lacagtaasi sharci darada ahayd ee laga qaadiyay shirkada alwadaniga